kulanti wacan daawada iyo waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada maanta aan idinkugu soo gudbin doono hadduu alle raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo qarka u saaran inay burburto, Sacuudiga oo jeediya hanjabaad culus, iyo Obama oo jeediyey hadal oo weerar ku ah madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqaynta xogta caalamka inta uu socdo. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Itoobiya waxay u muuqataa inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, dagaalka u dhexeeya xoogaga daacadda oo ah dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo jabhadda OLF ayaa galaaftay nolosha boqolaal qof, dalkana qarka u saaran inuu burburo. Dowladda Addis Ababa iyo TPLF ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu colaadda bilaabay. Abiy Axmed wuxuu ku doodayaa in TPLF ay laayeen askar dowladda ka tirsan. Hogaamiyaha Tigreega ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada gaarka ah ee Itoobiya iyo kuwa dalka dariska la ah ee Eritrea oo wada socda ay weerar ku soo qaadeen gobolkiisa. Ilaa ay inta ay ka soo baxayaan baaritaanno madax bannaan, waxay u muuqataa inay sii socon doonaan eedeymaha ay labada dhinac isu jeedinayaan si ay taageero gudaha iyo mid dibaddaba ah ku kasbadaan. Labada dhinac ayaa siyaabo kala duwan u arka taariikhda dalkaasi Itoobiya. Boqorkii Haile Selassie ayaa kacdoon xukunka looga tuuray 1974, xukunkii militari ee loo yaqeenay Derge ayaa awoodda la wareegay. Waxaa ka dhashay colaadaasi dhacdadii loogu magacdaray argagixii casa, markaas oo xukunkii militari uu laayay 10,000 oo dhalinyara. Tigreega waxay u yaqaanaan sanadihii mugdiga, duqeynta joogtada ah ee diyaaradaha ayaa ku qasbay inay habeenkii oo kaliya dibadda u baxaan. Waxaa ka mid ahaa duqeyn ka dhacday 1988 magaalada Housen oo lagu dilay 1,800 oo qof oo u badnaa dad suuqa ka adeeganayay. Isbahaysi ay TPLF hogaaminaysay oo loogu magacdaray EBRDF ayaa ugu dambeyntii xukunka ka tuuray dowladdii militariga sanadii 1991. Maalinkii uu xilka la wareegay ayaa hogaamiyihii EBRDF Mille Zanawi oo u dhashay Tigreega ayaa sheegay in mudnaantiisa koobaad ay tahay in dadka Itoobiyaanka ay helaan saddexda waqti cunto ay cunaan. 72 sano EBRDF ay xilka haysay waxaa la soo afjaray macluusha iyo dagaalkii sokeeye ee muddada socday, balse Itoobiya ma arag wax dimuqraadiyad ah. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taageerayaashiisa waxay taasi ugu yeereen 72 sano oo mugdi ah. Jiilal soo kacay oo dhalinyaro ah ayaa dareema in la cabruyay. Waxay ku doodayaan in qowmiyadda Tigreega ay gacanta ku dhigeen siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidanka si ay iyaga uga faa'iidaystaan. Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayay EBRDF u doortay inuu noqdo hogaamiye xisbi iyo ra'iisul wasaare sanadkii 2018. Si degdeg ah ayuu u furfuray siyaasadda dalka, xisbigii EBRDF ayuu kala diray, wuxuuna alkumay mid cusub oo loogu magacdaray xisbigii barwaaqada. Tallaabooyinkan ayuu ku muteystay taageero badan. Master Abiy ayaa heshiis nabadeed la socday Eritrea, taasoo u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta caalamiga ah ee NADA. Shaki kuma jiro inuu taageero ballaaran ka haysto amxaarada ku sugan caasimadda iyo gobolka amxaarada, balse ilaa iyo hadda wax tijaabo doorasho ah ma gelin isagii xisbigiisa toona. Master Abiy ayaa sheegay in TPLF ay qadka cas ka tilaabsatay markii ay doorashooyinka gobolka Tigreega ka qabatay bishii Sebtembar. Dowladda federaalka doorashadaasi ma aqoonsanin kamana aysan qayb qaadan. Doorashooyinka qaran ee dalkaasi ayaa lagu waday inay qabsoomaan horaantii sanadkan, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waqtigii dowladda ayaa dhammaaday, waxayna maamulayaasha gobolka Tigreega ku doodeen in iyaga oo kaliya ay xalaal yihiin maadaama ay ku joogaan cod dadweyne. Dalkan wuxuu ku dhaqmaa nidaam federaal ah oo qowmiyadaha ay ka taliyaan goboladooda. Waxaa nidaamkaasi la meel mariyay sanadkii 1994 markii EBRDF ay xukunka la wareegtay. Master Abiy ayaa hase yeeshee doonaya inuu nidaamkaasi meesha ka saaro. Nidaamka federaalka ayaa ogolaanaya in gobolada ay goosan karaan. Waxaa mar sidaasi dalbaday hogaamiyaasha Oromada oo ah qowmiyadda ugu ballaaran dalka. TPLF ma aysan dalbanin inay gooni u go'aan, balse shaki kuma jira in dagaalada hadda socda ay waddadaasi u horseedi doonaan. Sanadkan Master Abiy ayaa ka hor yimid dhaqdhaqaaqii dhalinyarada u badnaa ee sabab u ahaa inuu awoodda la wareego kadib dilkii fanaankii Oromada ahaa ee loogu geystay
in ka badan 150 qof ayaa ku dhimatay rabshado. Master Abi ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 10,000 oo qof. Waxaa ka mid ah Jawar Maxamed oo hadda wajahaya eedeymo la xiriira argagixisnimo. Burcad Hubeysan oo isugu yeeray ciidamada xoreynta Oromo ayaa in ka badan 100 qof oo amxaare ah ku dilay degmada Wolooga 2 isbuuc ka hor. TPLF waxay sheegeen inay qabteen askar Eritrean ah oo soo weeraray Tigreega. Master Abi dagaalkan uu iclaamiyay wuxuu ku sheegay in ujeedadiisu tahay in maamulka Tigreega la hoos keeno dowladda dhexe. Ma jiro qof si dhow ula socda howlaha Ethiopia aaminsan tahay inay arintaasi suuragal tahay. Xaaladda Ethiopia faraha ayay ka sii baxaysaa maalinba maalinta ka sii dambaysa. Kumanaan qof ayaa laga yaabaa inay ku dhimato horseedna ay u noqdaan inay Ethiopia burburto. Wahgaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qodobka inooxiga ayaan markan eegaynaa. Sacuudi Carabiya waxay si arxan darro ah u weeraray doontaa kuwa halista geliya amnigeeda iyo xasiloonideeda. Waxaa sidaasi ku hanjabay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Hadalka Maxamed bin Salmaan jeediye ayaa yimid kadib markii 2 qof lagu dhaawacay weerar lala beegsaday xaflad lagu xusaayo dagaalkii koowaad ee adduunka oo ka dhacay magaalada Jidda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo lala beegsaday dad aan muslimiin ahayn oo qaarkood u shaqeynayay safaaradda Faransiiska iyo safaarada kale. Waxaan sii wadi doonaa inaan si arxan darro ah u weerarno cid kasta oo ay la tahay inay halis gelin karto amnigeena iyo xasiloonideena, ayuu yiri Maxamed bin Salmaan. Weerarkii Arbacadii ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii nin Sacuudiyaan ah lagu dhaawacay iridda qunsuliyadda Faransiiska ee Jidda markii sidoo kale halkaasi la weeraray. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka go'an tahay ka hortagidda argagixisada isla markaana aysan ogolaan doonin ficil kasta oo argagixisa. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Mareykanka ayaa haatan waxaa hor yaalla howl aad u weyn oo ah sidii wax looga qaban lahaa wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee kala qaybinaya shacabka dalkaasi, sida uu haatan sheegay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Obama oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa sheegay in shacabka Mareykanka uu haatan aad u kala qaybsan yahay marka loo eego sida uu ahaa 4 sano ka hor inta uusan Donald Trump la wareegin xukunka dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in doorashadii dhowaan lagu doortay John Biden ay tahay mid bilow u noqon doonta in shacabka la mideeyo. Waxay qaadan doontaa wax ka badan hal doorasho si wax looga qabto kala qaybsanaanta shacabka Mareykanka, ayuu yiri Obama. Waxa uu sheegay in mideynta shacabka la irdhoobay aanan loo deyn karin siyaasiyiinta oo kaliya balse loo baahan yahay, buu yiri, isbeddel dhanka hoggaanka ah iyo nin dadka ay isu dhageystaan oo ay ku heshiiyaan waxyaabaha laga wada siman yahay ee xaqiiqda ku salaysan ka hor inta aan laga doodin waxa laga yeelayo arrimahaasi. Hase yeeshee, Obama waxa uu rajo ka muujiyey aragtida iyo fikradaha jiilka soo socda, wuxuuna ku booriyey dhalinyarada inay barbaariyaan rajada mustaqbalka ee ah in dunidu ay isbedeli doonto isla markaana ay qayb ka noqdaan isbedelkaasi. Carada iyo ciilka u dhexeeya dadka Mareykanka ee degan dhulka miyiga ah iyo kuwa kale ee degan magaalooyinka, arrinta muhaajiriinta, cadaalad darrada, sinaan la'aanta, wararkan xaqiiqda ku dhisnayn ee la faafinayay iyo runtii oo laga suulay, ayuu Obama u aaneeyey kala qaybsanaanta shacabka dalkaasi. Haatan aad baan u kala qaybsannahay, dabcan in ka badan sidii aan ahayn markii ugu horreysay ee aan xilka madaxtinimada u tartamayay sanadkii 2007 islamarkaana aan ku guuleystay xilkaasi sanadkii 2008, ayuu yiri Obama oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ee soo mara taariikhda Mareykanka. Waxa uu kala qaybsanaanta shacabka sidoo kale u aaneeyey Trump oo uu sheegay inuu doonayay inuu shacabka sii kala qaybiyo maadaama ay kala qaybsanaantaasi danay ugu jirto siyaasadiisa. Arrinta kale Obama uu kala qaybsanaanta shacabka Mareykanka u aaneynayo ayaa ah wararka been abuurka ah ee internetka lagu faafiyo, iyadoo uu yiri marnaba aan xaqiiqda aan dan laga lahayn. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markaati TV. Intaan ku kulmeyno barnaamijka midka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.